horta dadka inagu waxaan ahay islaam iimaankaan celiya laakiin gaaladu waxay sameeyeen wayba isdilaanba ee waa sheeko la magac baxday khayrka ayaa ku jira wax walba oo dhaca khayrka ku jira ee sidoo hore dunida waxaa ka jiray boqorro ka arimiya amba sida maanta madaxweynayaal ay ugu jiraan dunida oo kale boqor baa jiray yaani sheekadan waa sheeko tusaale ah in dib walba uu kugu dhaco uu khayr ku jiro na tuseysa oo ilaahay qadartiisa la aamino nin waxaa ku jiri jiray oo boqortooyadaasi ka mid ahaa la taliyaashi mar walba wax dhacaana khayrkaa ku jira dhahaa suldaankii aada buu ula riyaaqa ninkan wax walbo dhaca khayr baa ku jira dhahay wuu jeclaystay suldaankii wuxuu dalbaday inuu ka dhigto gacantiisa midig oo uu la taliyihiisa khaaska ka dhigto askartiisoo dhanna kala baxo mar walbana meel walba uu aadayo uu u raaci jiray ninkan wax walbo dhaca khayrka ku jira dabcan waxaa jiro dadka markii adiga qof lagaa xigsada aada meel iskala shaqaysaan ama ka wada tirsantihiin waad maseereysaa askartii oo idil ninkan way ka maseereen ninkan boqorka mar walba u dhow wax walba sameynaya ee boqorka aana ka harin ee wax walba oo amaana boqorka uu bixin lahaana ninkan qaadanaya maalin maalmaha ka mida baa la israacay waxaa la aaday hawdka ama duurka waxaa la doontay ugaar boqorka ugaar buu doontay askartiisii baa raacday ninkii khayrkaa ku jirana wuu la socdaa boqorkiibaa isagoo ugaarsigii ku jira waxaa caloosha ka qalay geed meel kasoo taagnaa boqorkii caloosha dhan baa banaanka timid marka ay banaanka timid waqti xaadirkaas waxaa dabcan kusoo kuma soo dhaceyso qofka khayrkaa ku jira iyo waxyaabahaas oo boqorkii dhamaabaa dhaawac oo calooshii banaanka taalo waa la warwarayaa markaasuu ninkii khayraa ku jiraa xaaji khayraa ku jiraa wuu soo istaagay tii buu sameeyey wuxuu yiri khayr baa ku jira inba caloosha boqorku ay soo daadataba khayrkaa ku jira askarti baa la yaabtay meelaha taagan markaasaa la yiri boqorow ninkana waaba cadowgaaga dabcan maanta bushra adiga ah xataa waad isdhahaysaa marka wax dhibaata kugu dhacaan waqti xaadirkaas dareenkaaga ee murug baa ku jirto dhibaatadii aa la daalaa dhicis markuu qof kuu yimaado khayr baa ku jira ku dhaho qofku waxaad u qaadanaysaa inuu yahay cadowgaaga uu jabkaagana ku faraxsan yahay ninkii markii la yiri boqorow ninkan jabkaagu ku faraxsan waa cadowgaage ma aha saaxiibkaaga waa adiga mar walba aad dhinaca wadatide markaasu wuxuu yihi ninkan hala ii xiro shan sanan haa xabsi baa shan sano dalaq la siiyey dhibaataysan yiri khayr baa ku jira waay ninkan maba kaa nixinba yacni saldanadaada inuu rabaa laga yaabaa haa cadowtinimo kale u qaada kadib xabsigiiuu gala ninkii xabsigii markii uu galay boqorkii in cabaara markii la baaninayay uu muddo ay kasoo wareegatay ninkaana xabsiguu isaga jiro wuu baantay boqorkii markuu ka bogsooday dhaawicii aduuna markii uu ka bogsooday dhaawicii ayaa haddana maalin maalmaha ka mid a wuxuu aaday howd si uu ugaar u doonto askari ka tirsan askartiisa raacay haa markii hoodka tagay baa waxay arkeen dad cawaana oo hoodka ku dhaqan oo duurgal ah dadkaas dhaqan iyo caadii lahaayeen waxyaabay caabudi jireen waxyaabaha ay caabudi jireen qof nooloo bini aadam baa loo qalayay u yaalahaa marka labada ninba waa lasoo qabtay dabcan boqorka waxaa ka muuqdo dhaldhalaal jir yacni waa qof hanti adduun haysta nimco haystaa ninkana waa nin askariyo oo sagaashankaba boqorka daba taagan oo yacni diif iyo dhibaata ka muuqata iyo dagaalo iyo aadaya marka nimankii waxay dhaheen cawaanta ninkan baa qurux badane bal ninkan hala biray oo hala qalo maanta ninkii boqorka ahaa waxaa la saaray kawaankii boqorka ahaa kawaankii u saarayan cawaan maawar yeelays boqor mee tagaana markii ninkii la isku dayay in la bireeyo baa waxaa la arkay in calaamad weyn ay ku taalo jirkiisa oo calooshiisa ay soo dhacday boqorka qeyb ka midana uu dhaawac ka yahay marka ayagana sharciga u yaala wuxuu yahay qofka ay qalayaan inuusan wax garaafa iyo dhaawacyo iyo waxaas aanay ku aalin yacni ayagoo aaminsan qofkan markuu dhibaato ku yeesho yacni waa qeybuu ka maqan yahay oo yacni caabuditaankooda ma ansax maayo waxay dhahe ninkan waxba dhaawac baa ku yaala iga bixiy yiri kaa hala iga soo qabto kii la socda baa la qabsaday boqorku waa layska soo daayay wuu soo baxay waxa uu soo xasuustay ninkii dhahayay khayr baa ku jiro markii caloosha kasoo daadatay wuxuu yidhi askarigii khayrkaa ku jiro
هلا يوعو والله وحي والله كيني مركا سويرني وهرتا مالك هذا الكادي ليس وانك حمادو يرانيك وادي ليس قيرك يا كجرو بل سوان وغادو يري انو قيرك اي كجري لانو ما انتو حانكو بدبادو يرداو داوع سيسو غاري درتي ما هي ولا يقال لها نينكي انتقص لو حيري بقرو قيرك اديك كو كجري ميت كبدن بانو اي كجرو يري انا احرت بقرك ويا سبب حريتانك عاد لو فرحسنتو يري ما انتو حير هدي انا كو ديلين قير با كجرو اديني حري لهين انا ايغا ما ادن تي جيرنو يري وادي كخيسن جيرتو يري ما أنت هذي أنا كرا أنا كهلا قلي بوسكي سنا لا يقلي الهاير أنا أنا حفسي هذه جلسي بابا غير كي يوجد الهاير هذه أنا مركو حوير أنا ناوي عبا غير كي يوجد ركوب بعد أنا حفسي بابا غير يوجد ركوب بعد مركو شيء كذا تصالحه وحين تصي ساعة إن إب والباء يكون عدو غير كي يوجد يعني وحيابه كوسو سعد لقاعد دفاع عيو إيه إلهينا وقيرك كجرو أرنتاس أهنا أي ساحتها وقدرت ربي مروا البلغو قنعا شيكذا واشيكة صالة واشيكة عدو بقرتوية وينكهر جر جرتي قصة نبو قدعي واتهي آدي آد برامشك شيكوينك وليد حمشاحينا آدي آد ماركي أذيكو وحكاي وحكوها يكسنا إكاكا للقلوعة وحكاسي نقوان عم قفات كنت شنيسة ونولوش هذي كبوحو آدي أما إن يروا أد أوروريني سي أما شقاءات كسودة شيء أصله ما أنت كاميرا للي كا لعذو إن هرت ضدك إنه وحنا إسلام إيمان كان عليا لكن قالوا بوحي سمي ويب استلام بقى مركا قف وحاجرة مركا وأركم رجلا كو كل صلاته إنه جواني جعل سلام مركا أنا وحب كل هذا لو وحاس كودع قدرت هيدو خير كإنه بوجرا لغيابه adiga iyo dhiban oo isla wixiya ku toosiya ayaa waxa lagu leeyahay qeyrka amu ku jiray waad ka xanaaqay laakiin marka waxa laga yaabaa inay sax tahay ba uu qeyrku ugu jiray marka kalmadda khayrka ku jiray waa waxdad koodan uu khayrku ugu jiray in la shareystana ila ma fiicna ku soo biir asxaabta CBA TV si aad ugu xirnaatid aragtidaadana nagu la wadaag qaybta faalada lahadsani واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيشي سما ما شاء الله صح ما عادكش بصل واحد كوش بتحيل مفرم طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا كوسو بير اصحاب تا سي بي اي تي في سي اد اوو حرناتيد اركتيد ادان النقلة وذاك قايب تفالغا لهاد سنين واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيشي سما ما شاء الله صح ما عادكش بصل واحد كوش بتحيل مفرم طبعاً دولار بات كشوفان كرتا شن بات كشوفان كرتا شن يتون بات كشوفان كرتا لبات هم بات كشوفان كرتا